annagoo ah xildhibaanadii gobolka awdal gaar ahaan degmooyinka saylaciyo lagu haya ku mataliya dowladda federaalka ah sida aad la socotaan maalmahan waxa magaalada muqdisho ka socday in muxuu ahaa laba nin oo kala sheeganaya awdal state iyo awdal movement oo wax sharciyadu ay ku dhisan yihiin iyo meel lagu doortay iyo cid ku doorataa aanay jirin ay muxuu ahaa maanta muxuu ahaa ilaa shalay ay ku wareerinayaan dadka waxaan matalnaa gobolka awdal gobolka awdal cidda matasha waa 20-keyga xildhibaan ee dowladda federaalka ugu jira gobolka awdal iyo selel cid kale oo matasha oo dadka deegaanka iyo annagu anognahayna ma jiro waxaa dhowaan muqdisho iman doona wafdi ka socda dadka deegaanka wadadega ee gobolka awdal iyo selel kuwaas iyo dowlad dhexe kala arrisan doona sidii muxuu ahaa cadowga ku soo duulaya iyo muxuu ahaa looga hortegi lahaa isla markaana maamulka miisad bixi gumaysiga adeega ah gacantiisa laga saari lahaa sidaasi darteed waxaan cod dheer ku leenahay uga digaynaa cid walbana inaanaysa haysan nimankaasi sharciyad ay ku matalayaan dadka deegaanka ay ka soo jeedaan xataa kuwa ay beel ahaan ku absibsadaan ma haystaan kalsoonideeda siyaasi darteed shirka jaraa'id waxaan u qabannay inaan lagu kaftoomin inaanan muxuu ahaa dadka soomaaliyeed maskaxdooda la khalkhalin laba nin oo wada socdo oo magac wada sheeganaya oo beel keliya ka soo wada jeedaana dadka soomaaliyeed yaanay wareerinin siyaasi darteed waxaan leenahay muxuu ahaa ummadda soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeedba ha u diyaar garoobaan sidii aanu cadowga muxuu ahaa ku soo duulaya dalkayga aan gacan bira iskaga qaban lahayn wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad loo mahadsantahay.